قدوميها قولها قدوميها قبل كبنادي احنا دقم على مقدشو علماء الدين كان حسدتها أورك هواينك لان يردا لما بالشبين الصوماليات الشرك سوقشري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي هذا الوحين رور لحوال الشيغي ومالين مارتي تاريخي مركة هورا أني قوكو هاللايو مغعي يو مغع الجمهورية الفدرالك مغع مدهوينة الجمهورية الفدرالك الصوماليا أني قوكو هاللايو لما الوحان محدلين السوجيرين ايا دادكي كاكيب قاتي قدقي كوكي هاي غانا عصدتدا قدوميها قبل كبنادر يوم مامولكي سوردان لما شعبك الصوماليات أما قعانك قيستي أم بني دويناغ قدام قدي ولالهن لما تدكو العدي لما توضبو محدلين ايا رنتي بحي هذا الأهوال السوكو بي ولي بوحان سيقارة ماركتي حسوس بلن قصو سارتي gabadhii ku hadlaysay magaca haweenka Soomaaliyeed walaasheena Jawaahir Barqab sida ay hoostay wax soo saneeyeen liyaabay dhamaan haweenka Soomaaliyeed aan waxaan aaminsanahay inay sidaas u aaminsan yihiin sidaasna wax soo saneeyeen bulshooyinka Soomaaliyeed aan waa sidaas xaqiiqdi ma aha arrinta ma aragtay Soomaaliya iyo walaalaheen Turkiga u dhaxeysa arrin waligeed ma aragtay Soomaali iloobaysa ma aha waxa la dhigi kara sida ra'iisul wasaaraha ugu dambeeyay uu sheegayay Somalia iyo walaalahooda Turki wanaag walaaltana saaxiibtana aad u weyn ka dhahaya waxaan abuurkeed iska lahaa madaxweynaha madaxweynaha walaalaheena Turkiga Recep Tayyip Erdogan asiga abuurkeedana balaabay arintaasna waxay noqotay arin taariikhi ah caalamka lagu ogyahay waqtiga la sheegay oo munaasabka asiga yimid markii waqtigaas laga soo balaaban waxay noqotay arin ma aragtay ka duwan sidii adduunka kale noo taageerayay ama noo garab istaagi jiray si kadib bay noqotay marka taas maanta dhashay in markii dhibkaas dhacay ummada Soomaaliyeed ay saaxan weeyaan qof kasta nooc u yahay maalintii arintaas habeen iyo maalin u soo jeedo taas keentay xaqiiqdii dhaqaalaha maanta la bixinayo ma aha dhaqaale maartay markii loo fiiriyo masiibada meesha ka dhacday iyo waxaan walaalaheena sunnahay markii loo fiiriyo ma aha dhaqaale buurun laakiin waxa buurun niyad wanaag ummada Soomaaliyeed oo dhabaataysan oo burbur ku jirta oo la ogyahay xaalkeedi niyad wanaag ummada Soomaaliyeed muujisay taasa wax loo qaata maartay loo qaateena sida daraadeed walaalaheen waxaan rajaynaynaa inay arintaas maartay niyad wanaag as daraadeed u qaataan gurmadka ugu weyna inaan anagu soo gaarsiinay inay u qaataan ka rajaynaynaa walaalyaal aniga hadda waxaan ka imid safar waxaan soo maray dalkaas sida hadda ay qof hadlay warkeys ku jirtay ardayda ugu badan oo dibadda Soomaaliya ah oo dibadda wax ku baraneysa waxay joogtaa Turki 12 kun arday ayaa waddanka Turki wax ku baraneysa Soomaaliya waxa dhacday gobolada 12 gobol iyo ka dhacay dhulgariirka masiibada ahaa waxa ma aragtay meeshaas dhabta ku gaartay oo guriyohii deganaayeen dhulgariir ku dhacay oo Soomaaliyeed 204 askari ay salaaba boqol iyo 40 arday ayaa joogay yaa dhul gariirka la kulmay ku dhax jiray Soomaalidu waa ogtihiin Soomaalidu waxay kala tahay Soomaalida Soomaaliya iyo Soomaali kale oo Soomaaliya oo laakiin waa dambad kale ka timid markii dhamaantood la isku daro 9 qof oo ka dhamaatay magaca Soomaali markii noqoto dadkii jamhuuriyadda Soomaaliya ka aaday waxa ka dhamaatay 4 qof oo inta kale Soomaalida waa dambad kale degan oo Soomaaliya u dhalatay oo jiis ahaan Soomaaliya ka dhamaad markaa markaan meesha soo marayay safiirkeena meesha joogay ardayda gudigoodan la soo kulmay taas naftarkeed haduu Ilaahay ay dawladda u soo gudbin doona waxa jira horta meesha dhabaate rabbani ah ayaa ka dhacday masiiba oo aan la soo koobi karin oo wax la sheegi karin wax meesha ka dhacay waxaad ogaanaysiin dalkaas imtixaan rabbani ah ayaa qabsaday walaalaheeni yaani geerida ka daran inta dhamatay kasoko anta guri la'aanta ah anta banaanada joogta iyo yani waxa meesha yaalo runtii madaxweyne Erdogan waxaan ugu mahadelinayaa sida geesalamada uu wajahay asagoo dawladdiisa ay u ballan qaadeen in maaragtay dadkii dhibaatoodaas ku dhacay guriyahooda loo dhisi doono loo dijinayo ama hadaba gacanta looga dhigay intii dhaawacnayd intii maaragtay dhibaatada meesha ka taagnayd marka taas runtii ugu mahadelinayna anagu naftarkeena dhibaatada tan walaalaheen la qaybsanayna kasoko arrin kale waan soo ogaaday aan soo ballan qaaday magaca dawladda aan ku soo ballan qaaday waa jira ardaydaas
waxaa jira 240 arday meesha jooga 100 ku dhawaad ka mid ah waa shaqsin yihiin habeenkii markay seexdaan waxaa laga eeliyaa guryaha dariishidooda laga eeliyaa marka arintaas kulay dawlad ahaan ugu wada hadli doona hadii alle inma marka ogaada annagu wadankaas marti ku ahayn hadii 240 qofood maanta daryeel looga baahan yihiin oo weli u baahan in dalkooda lagu soo celiyo oo ku dhigtaan maartay online ku dhigtaan maartay waan loo ogolaaday inay ku dhigtaan oo yaani halkood aad yahayn dadka marka 40 ka badan ka dhamatay oo maartay 400 kun ay ka dhaawacan yihiin gurilaan yihiin wax haysta waa la dareemi karaa marka sida daraadeed runtii aad iyo aad baan maartay shacabkeen iyo dawladdeen ugu mahadcelinayaa madaxweynaha wadankaas runtii ilaahay wax waafajiyay walaalaheena turki madaxweyne qiimo leh madaxweyne kasta arrimaha uu sameeyay uu ku dhaqaaqay ma samayn karo haddii aad ogtihiin madaxweynaha erdogan asigoo ku mashquulsan dowladahan deriskooda ah oo maaragtay ruush iyo ukraine caalamka oo dhan waa ka aamusay qof meel ka gali la waayey maaragtay ka gali meel ka galo kale waa la waayey asiga keligii yaa adduunyadan u daba fadhiiday in maaragtay dadkaas yacni arrintoodii isku dayo dhexgalo waxaad amarday raashimadii gudaha ku baabacsanaa adduunka u baahnaa ka soo saaro meesha qofka keliya adduunkii dowladii waaweynaa oo dhan asigaa marta loog yahay waxaa la yidhaahdaa madaxweynuhu dadkii ba la hadli kartaa waan ku kalsoon yihiin dhammaantood asigoo arrimahaas adduunka u daba fadhiyo ayaa tiisii qabsatay oo dhibaatadaas ku dhacday runtii waa shaqsi geesi ah isku kalsoon ilaahay ku kalsoon iimaan leh oo geesi ah markaad arrintaa markay dhacday runtii calaacal ma muujinin go-aankiisa waa maqlaysan wuxuu yidhi shacabka waan u gurmanaynaa dhulkiina si casri ugu dhisaynaa waana badbaadinaynaa buu yidhi horta ma waxaad ogaatiin in ilaahay uu waafajiyay dalkaas madaxweyne qiimo badan shacab basal oo runtii ilbaxana waa joogaan horta taasay ku badbaadahayoon wixii ku dhacay waa ku dhaceen waxaan leenahay intay dhammatay allah u naxariisto wixii dhaawacmayn allaha bogsiyo taas maaragtay niid ahaan dadkeeni soomaaliyeed waa u dhan yihiin taxasiidaas iyo niid wanaagaas dhammaantoodana waa u dhan yihiin haddana ducadaas waa ugu daraynaa weli dalka maarag markaa aragtid ilaa hadda markaa fiirisid dadka kalsooni badan ma qabaan dooday gobolladii dadkii u dhudhowaa waxay isleeyihiin mar labaad mid sidaada hooqo maaragtay dareen soo noqday ama maaragtay idinku soo noqdaa oo kale ilaahay waxaan ugu barinaynaa in ilaahay meeshaas kaga joojiyo oo ilaahay badbaadiyo inta maanta harsan taas ilaahayna ugu barinaynaa marka walaalayaal waxaa loo baahan yahay sida had maaragtay guddoomiyaheennii maanta runtii koobka u qaaday annagoo is leh lacagtan waa fiican tahay qaraan fiicana la soo ururiyey laakiin fanni yaraa jirtay oo hoogaho magaca sheegista foolxumaynaysay runtii guddoomiyaha gobolka banaadeen waa u mahadcelinaynaa si gaar ah oo asagana maaragtay dhammaystirkii si sharaf badan horteen ugu ballanqaaday oo dhammaystiray isaga waan u mahadcelinaynaa qof kasto wax ka geystay oo maaragtay qaraanka wax ku daray ama abaabulay waxaan leenahay waa mahadsantiin ajari hasanaad allah idanka siiyo annagu sida hadda ra-iisul wasaare warkiis ku dambeysay aan tabardarnaano oo burbur hana soo maro qaranimadu markay burburto waa iska dhib badan tahay laakiin soomaaliya weligeedna waa la ogaa ma aha dad dulxun ma aha waa dad maaragtay isku kalsoon iimaan leh ahluddiin ah marka qaranimadii burburtay unbaa dafeetina gaarsiisay taasna hadda kabasheedeedan wadnaa wax kastan waxaa loo baahan yahay waad arkaysiin weligeen inaan ahaana looma baahna dad maaragtay gargaaray meel ka sugo oo burburkaas ku jiro inaan ahaana looma baahna ilaah baa naga bixin karaa laakiin waxaa loogu bixi karaa annaga oo niyad barallanimaadno oo aan isku duubanno oo aniga aan noqono dadka caalamka u gargaaraya aan noqono dadka gargaar sugayaasha aan ka baxno taasaa la noogu baahan yahay walaalayaal aada iyo aad aad u mahadsantihiin shirkeena saasaa noogu soo gunaanadaya guulaysta walaalaheen allaha badbaadiyo annaga lanaha badbaadiyo adowga nagu taagano dowladna hor taagano allah naga qabto iskaashi dhinac kasta la noogu baahan yahay aada iyo aad aad u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shirkeenina waa noo horin yahay assalaamu calaykum